madaxweyni hore ee dalka xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay hadalkii gudoomiyaha gudiga madax banaan ee doorashooyinka ay ku sheegtay in loo baahan yahay muddo 13 bilood ah si loo qabto doorasho qof iyo cod ah. waxa uuna sheegay in hadalkaas uu yahay muddo kordhin riman shalay oo taariikhdu ay 27 June 2020 golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa ka dhacay laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah taariikhda soomaaliyana muhiim ku ah. midda koowaad waxay ahayd matalaadii gobolka banaadir ee aqalka sare, midda labaadna waxay ahayd hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. labadaas arrimood waa laba arrimood oo taariikhda siyaasadda soomaaliya iyo dowladdhisidda labadaba laba arrimood oo muhiim u ah. markaan imaado gobolka banaadir iyo matalaadiisa, waxaan rabaa usbuucii la soo dhaafay golaha shacabka waxaa la horkeenay mooshin lagu soo bandhigay matalaadda gobolka banaadir ee aqalka sare oo ku yeelanayo. dadaal dheer kadib, shalay waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo mustaqbalka ku mateli doona banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. dowladdhisidda Soomaaliya maalinba meel bay soo maraysay, maalin walbana waxbaa kusoo darsoomayey, maalinana waxbaa ka hagaagayey. waxaa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senataradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka banaadir. waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badanna oo ay runtii soomaalinimada ah oo ay ka geysteen. dadaal dheer kadib, xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arrintaas. mooshinka aan sheegaya ayay qoreen, waxay horgeeyeen floorka baarlamaanka oo laga dooday, kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib golaha shacabku wuxuu ku guuleystay in la meel mariyo 13 xubnood. waa ilaahay mahadii maadi ha ka gaarto golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas-uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. taariikhda dadka reer banaadirna waa arrin hore u socotay. runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan. hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ay ka soo horgeesteen hadalkii gudoomiye Xaliim Yiray, halka kuwa kaletana ay ka aamusan yihiin. cabdiraxmaan xaaji saciid timacadde, raadiyaha iyo telefishinka city, magaalada muqdisho.